kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degdeg kasta. Warbixinteenan waxaan ku soo gudbin doonaa torkiga oo dowladus military ee ugu weynaa ka bilaabay saddexda badood ee ugu muhiimsan dunida soo noqbandhigay awooddiisa military ee dhinaca badda, isagoo muujiyey sida uga hortagayo haddii duulaanka military ee Ruushka iyo Ukraine oo ku ballaadho badihiisa. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan Ruushka oo markii ugu horreysay soo bandhigay macluumaad oo quseeya markabkii quusay ee Moskava. Ruushku wuxuu waayey mid ka mid a maraakiibtiisa ee ugu caansanaa badda madow. Sidee saameyntiisa ee badda madow ay u lumi doontaa, yaase bedeli doona, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacday sawiro muujinaya waxa ay ku sheegtay inay yihiin shaqaalaha la socday markabka dagaalka ee Moskava ee quusay, waana markii ugu horreysay oo Ruushku ay soo bandhigto badmaaxiinta la socday markabkaasi oo aad u fara badan oo muujinaya inay ka badbaadeen waxyeelada markabka. Kooxaha badmaaxiinta oo tiro badan ayaa lagu arkay dhowlatus military oo ka dhacay dekedda ee Sevastopol ee Krimiya, waxaana la kulmay taliyaha guud ee ciidamada badda ee Ruushka Admiral Nikoli Yamanov. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday Khamiistii in markabkaasi uu quusay sababo la xidhiidha duufaanta badda kadib markii uu dab ka kacay. Inkastoo Ruushku markaa uu sheegay in shaqaalaha la geeyey Sevastopol, haddana ma jirin macluumaad rasmi ah oo muujinaya in shaqaalaha markabka saarnaa ay badbaadeen. Si kastaba, saraakiil sare oo Mareykan ah oo ay soo xigatay Reuters oo aan la shaacin magacyadooda ayaa sheegay in Washington ay rumaysan tahay inuu jiro khasaare oo soo gaadhay badmaaxiinta Ruushka ee la socday markabkaasi. Markabka Moskava waa mid qadiimi ah oo la sameeyey xilligii midowga Soviet, wuxuuna qaadayaa gantaalada noocyadooda kala duwan. Wuxuu ahaa markabka astaanta oo ah Ruushka ee badda madow tan iyo sanadkii 2002. Markabkani dagaalka oo qaada 12,500 oo tan ayaa qayb ka ahaa maraakiibta Ruushka ee ilaalinayay takada Odessa ee dalka Ukraine. Waa markabkii ugu weynaa ee Ruushku leeyahay ee quusa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Markii hore markabkani waxaa lagu sameeyey gudaha Ukraine xilligii Soviet. Markabkani ayaa shaqo bilaabay 1980-kii sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka. Markabkani oo wata gantaalada noocyadooda kala duwan ayaa Moskow waxay u dartay dagaalkii Suuriya, halkaas oo ku soo caanbaxay qaybtii uu ka lahaa howlgallada ee gaarsiinta ciidamada dalka Suuriya. Wuxuu qaadan karaa dhowr hub noocyadiisa kala duwan oo ah hubka ee maraakiibta ka hortaga iyo hub kale. Markabkani waa midka saddexaad ee ugu weyn maraakiibta Ruushka ee shaqeeya, waana mid ka mid ah maraakiibta sida aadka ah loo difaaco. Waxaa ku ragmaa hanaanka difaaca cirka, iyadoo haddii uu howlgalo uu si ku habboon isaga difaaci karo gantaalada sida gantaaladani Nabtun ee Ukraine ay soo saartay. Wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya in Ukraine ay adeegsatay si ay u jahwareeriso markabkani diyaaradaha droonka ee Turkiga, kuwaas oo markabka ku jeediyey raadaro iyo qalabka elektaroonigga ah. Intii markabku uu hawsha la tacaalayay, qaar ka mid a baytariyada ee gantaalada Nabtun ayaa si degdeg loogu garaacay. Moskava waa inuu lahaadaa hanaanka difaaca cirka oo heerkiisu yahay 306, waxaana uu ridi karaa 5,000 oo wareeg daqiiqadii oo gantaalaa. Marka laga hadlayo gantaalada Ukraine ay ku weeraratay, saraakiisha military ee Ukraine ayaa sheegay in markabkani lagu weeraray gantaalada Nabtun oo Ukraine ay soo saartay waxaa sameeyey injineerada military ee Ukraine iyagoo ka falcelinaya khatarta ciidamada Ruushka ee badda madow kadib qalalaasihii sanadkii 2014 ee Krimiya. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Ukraine, ciidamada badda ee Ukraine waxay gantaaladani Nabtun oo ilaa iyo 300 oo kilomitir wax ka weerari kara ay heleen bishii Maarso ee sanadkii hore. Markabkani ayaa ahaa astaanta ugu weyn ee awoodda ciidamada badda ee Ruushka, ayay sheegay saraakiisha reer galbeedka. Markabkani wuxuu bartilmaameed u ahaa Ukraine tan iyo bilowgii duulaanka military.
مركبكري قوتاديسا ايا عاويي دقالك يوكرين يدو قنتالة مراكيبتا لغو بارتلماميات ساداي بيالكستو او يوكرين وحمهيم اوها تاقرادا اسكو دايادا روشكا ايل قلو ريقيو بقلادا ميربول انكستو روشكو لايهاي مراكيب اللادن حدنا وحالي اسكو راعسيهاي انبربركسو قاري مركبكري سوين لوغد دريمي دونا عيدامودا بادا ادالك روشكا لنا عكلا وربحنا داكلا وحوكاة دوندانا تركيكا ايا بلاوضي لولا تسمي لاتري او بالاعدن او كاسعودا سادحوا بضاد او قمهيمسان دوندا بادا مدو يمرترانيانكا لولا تسمي لاتري اي تركيكا ايا غاركا باداهاني هودكا ايا يمي يادو اي سعودان تاقالكا ودحاي روشك اي يوكرين كواس او حدود باداد لاله تركيكا وعانا وهيليا مروكا حدود دا اي كدحاي تركيكا اي غريكا iyadoo yalka uu sii socdo turkiga ee saaminta khiraadka bariga mediterranean-ka Ankara waxay dirtay fariin dagaal iyadoo fulinaysa dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo wata magaca ee guriga buluuga ah 2022-ka badda madow iijaan iyo mediterranean-ka ay ka bilowday halgal military iyo dowladus military oo bilowday 12-kii abril waxana uu socon doonaa ila iyo koob labaatanka isla bishani sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Turkiga 122 markab iyo 41 cutub oo ciirka ay ku jiraan 12,000 oo askari ayaa qayb ka qaadanaya dowladuska military oo ka kooban 10 markab 6 doonyaha comfort ah iyo 17 doonyaha weerarka 12 maraakiibta quusa 8 markab oo ciidamada badda ah oo ah kuwa ka hortaga miinooyinka iyo 30 markab oo ah nooca maraakiibta ee kaalmada iyo 25 dooyood oo soo degaya maraakiibta jabaa iyo noocyo kale oo qalabka militariga ciidamada dhulka cirka iyo ciidamada gendarmeriya ayaa sidoo kale qayb ka ah dowladuska military ee Turkiga uu ka bilaabay 3 badood ee ugu muhiimsan isu socodka gaadiidka badaha ee dunida marka laga soo tago 10 markab helicopter iyo diyaaradaha ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga waxay adeegsanayaan rasaas nool waxana ay fulinayaan duqeymo xagga badda iyo ciirka ay ku bartaameedsanayaan gaadiidka aan duuliyaal ahayn iyo kuwa dheereeya si loo abuuro jawi dagaal oo dhaba hadii uu dhaco mustaqbalka agaasimaha jimicsiga iyo taliyaha hawlgalka ciidanka badda ee Turkiga Admiral Yusuf Akios ayaa sharaxay hawlgalka military iyo in dhaqaaqo ay ujeedadu tahay kordhinta heerka diyaar garowga ciidamada si ay u fuliyaan hawlgal kasta oo dhinaca badda ah waqti kasta iyo in la tijaabiyo tayada ee ciidamada badda ee dalka Turkiga iyo hay'adaha ee hoos yimaada. Waa xusid mudan in maraakiibta Turkiga ay galeen kaalinta 20-aad marka loo eego tirada maraakiibta badda waxaana ka mid ah 149 markab oo kuwa badda ah waxaana maraakiibta dagaalka ay leeyihiin kuwa ugu badan ee warrada geysta iyadoo ay weheliyaan 12 markab oo badda hoostooda quusa iyo 16 markab oo dagaal iyo noocyo kala duwan oo ah maraakiibta dagaalka. Jeneraal Ismaaciil Haki oo ah sarkaal Turki ah oo shaqada ka fadhiistay ayaa yidhi ciidankeenu waxa ujeedkiisu yahay in la ilaaliyo danaha jamhuuriyadda iyo faa'iidada badda annagoo adeegsanaynaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda waxaan ku dhawaaqaynaa inaan diyaar u nahay inaan difaacno waxaana halka dhig u ah ciidanka xoogga badan ee dhulka buluugga ah dhulka hooyo iyo ammaanka dalka hooyo. Jeneraalka Turkiga ayaa sheegay waxaan haysanaa mashaariic aan ku sahaminayno gaaska iyo shidaalka mediterranean-ka waxaana jira dagaalka Ruushka iyo Ukrain ee duleedka dalkeenna ee badda madow iyadoo ay jiraan miinooyinka ka yimi dagaalka oo gaadhaya deegaanadeenna iyo biyaheenna iyo sidoo kale muranka ka socda Gareega ee ku saabsan jasiiradda u dhexeeya labada waddan ee badda Ijaan. Sidaa darteed Turkigu wuxuu ka digayaa oo u xaqiijinayaa in uu diyaar u yahay dhammaan xaaladaha. Sidaa darteed jimicsiga iyagu waa fariin muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha dhabta ah ee mustaqbalka iyo cadowga. Wuxuu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadani ay ka dhigan yihiin fursad lagu tijaabinayo
hubka gudaha ee dalka lagu farsameeyay ee dhawaan soo galay nidaamka ciidamada badda ee Turkiga iyo in la hubsado inay diyaar u yihiin hawlgal kasta gaar ahaan marka Turkigu uu ku dhex jiro warshadaha difaaca ee badda muddooyinka dambena uu sameeyey horumar weyn oo arrintan ku saabsan Turkiga ayaa markii hore soo bandhigay awooddiis ee ku saabsan xuduudaha ee dhulbadeedkiisa wuxuu door biday in xoog uu saaro adeegsiga hubka guriga iyo habka difaaca ee weerarada taa oo dad badani ay u akhriyeen rabitaanka Ankara inay xaqiijiso horumarka weyn ee ka samaysay dhinaca warshadaha military maadaama hadda ay soo saarto 175% baahideeda ciidan maxay tahay macnaha dhabta ah ee guriga buluuga oo ah weed inta badani Turkigu u adeegsado biyo aad u tiro badan ayaa ku hareereysan qirrada Turkiga ee waqooyiga badda madow galbeedkana waxay sii maraan badda Iijaan dhanka koonfureedna waxay sii maraan badda Mediterranean-ka taas oo macnaheedu yahay aagga dhaqaalaha gaarka ee continental shelf taas oo ogolaanaysa in si xor ah loo isticmaalo dhammaan kheyraadka badda ku jira aagga dhulka buluugga wuxuu u dhigmaa kala badh dhulka Turkiga sida sheegeen khubarada Turkiga aragtida Blue Homeland sida uu qabo hawlgal military oo Turki ah Jim Gardens kaas oo hindisay aragtida kordhinta madaxbanaanida Turkiga ee dhulka ballaadhan ee bariga Mediterranean-ka Iijaan iyo badda madow wuxuu aaminsan yahay in ciidamada badda ee Turkiga ay yihiin kuwa ugu horeeya ee ku sugan bariga Mediterranean-ka sidaa darteed waa in Turkigu uu hami badani u yeesho bishii September sanadkii 2019 warbaahinta Turkiga ayaa daabacday sawirka madaxweynaha Turkiga Erdogan oo gadaashiisa u yaallo maabka Blue Homeland xil uu boqanayay dugsiga ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga sawirku waxa aad uga cadhisiyay Gareega waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Gareega uu waqtigaasi yiri ma jiro waddan sawiri kara khariiradiisa oo ku salaysan rabitaankiisa siyaasadeed xogeyna wanaagta inta waxa kale diiso gudbi doono nabadgelyo.